ujeedadu waa baaq nabadeed taariikhdu waa 6/12/2024 oo waafaqsan 4/5/2024 waa jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida annagoo ah odayaasha dhaqanka ee beelweynta absaba kuumade waxaan baaq nabadeed u direynaa labada beelood ee walaalaha ah ee habar jeclo iyo dhulbahante waxayna odayaal dhaqameedka beelweynta absame soo saareen qodobadan hoos ku xusan kow waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah inay joojiyaan colaadda iyo wax kasta oo colaadda sii hurinaya labo waxaan baaq dheer u jeedinaynaa siyaasiyiinta madax dhaqameedka iyo madax dhaqameedka hadallada xanafta leh ku hadlaya inay joojiyaan ilaahayna ka cabsadaan una turaan shacabkooda saddex waxaan diyaar u nahay annaga oo ah oday dhaqameedka beelweynta absaba kuumade inaan gobol nabadeed u dhigno labada beelood ee walaalaha ah ee habar jeclo iyo dhulbahante meel walba oo ay raalli isaga yihiin afar waxaan ugu baaqaynaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee aan ahayn labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu ka dhaxayso inay ilaahay ka cabsadaan joojiyaana hadallada xanafta leh ee colaadda sii hurinaya shan waxaan ka digaynaa wax kasta oo keeni kara inay colaaddu sii hurto sida warbaahinta sida khaldan loo isticmaalayo ugu dambayn waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo wanaag uga qayb qaadatay sida culimada madax dhaqameedka waxgaradka ganacsatada waxaana kula dardaarmaynaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan wabillaahi towfiq marka hore ilaahay baan u mahadnaqayaa halkan isugukaga keenay intaro isim ama hogaamiye dhaqameed alxamdulilah rabbi caalamiin baan leeyahay isimada iyo hogaamiye dhaqameedeed waxaan ku salaamayaa salaada islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu barka xiga halkan waxaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah ee isku abtiga ah ee isku ilbaabtiga ah ee dhulbahanta iyo habar jecle labada dhab waxaan usoo jeedinaynaa in waalidnimadoodii ay ku noqdaan cid kasta oo hogaamiye dhaqameeda oo labada dhan ka hadlo oo si xun u hadlana war cambaaraynayna horta kumana taageersanin ninku hadduu nin hogaamiye dhaqameed yahay inuu siduu doono u hadlo in laga aqbalo ma waayo waa war nabaddii oo taagan weeyaan taasina waa saas labada dhab waxaan soo jeedinaynaa nabad inay qaataan annaguna waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo meel kasta oo ay rabaan inaan ku kulansiino labada beelood ee walaalaha oo aan isugu keenno oo gogol labadeeda oo iyagu ay doortaan weliba meesha ay rabaan inaan lagu qabanno taas baan usoo jeedinaynaa diyaar baan u nahay inaan qabanno ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa wanaag fara badan iyo maslaxad islaam inay halkaa ka timaado haddii ilaahay raali ka noqdo أولا وحن الله وحن مهد علني الله سبحانه وتعالى سكو كان كان كوبتن أنا جو كوه الله هي مجا أبسمك هو مذا صلاة الدين تودي وقاش تودي وحجرت كودي يقولي هدق كبا وحن باغ نبض ذرت أودري إن أمرك كوباد لبضة بيلودة ولا لها حبر تعلو iyo dhul bahante waxaan leenahay walaalayaal dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho
وضن كون غوري مهيو لبدي نانا لايدين كالاتاري مهيو ووضا جوغي دونتين إسو سيدي باتيهين إلما أبتي باتيهين ويل إيو صدقي باتيهين إذن كاداد إسكو غوحيغا داقال كتشوشيان لانهي ماانتا وحي كدن بيا يين حباد دن بي لعن وحان كلان مارتكا تعسييننا dadkii ku dhintay goobtaas ee rag iyo dumar bale waxaanu ka xunnahay qaabka foosha xun ee loo isticmaalay dadkii dhintay ee meedka noqday taana aad baan uga xunnahay waxaan kala oo maragtay ka xunnahay in olada la sii bomboniyo oo rag magacyo waaweyn wata oo isma aha ay colaada ka hadlaan Soomaalida waxay dhahdaa waa la doogiyey yaan la dacaroon wixii miidiyaha gala berito sidin buu taagnaan haya waxa wanaagsan marka maqaad isam tahay ee aad dhaqan tahay ee ummad aad hormuud u tahay inuu wax wanaagsan ka tago wax wanaagsan ha idin ka tago walaalayaal ummadaas yaan la isku sii aafeynin hal nabad ha lagu soo dhawaado walaalnimada ha lagu soo dhawaado ee waa farxad weyn inaan dadkan halkan ku kulanno taaso kulanka anagu u daaran yahay sida odayaasha hore iyo salaadiintu ay u sheegeen dhibaatooyinka soo kordhay oo aad noo danqay oo ka socda dadka aan walaalaha nahay khaas ahaan dhulbahanta iyo habar jeclo oo aad mooddo dagaalkaas inuu culays badan dareenka naga geliyay muddana aan ka shireynay arintaas sidii looga hadli lahaa taasoon aad iyo aad culays fara badan iyo cudur badanna geliyay dadka walaalaha dhibaatadu ka jirto annagana aan walaalaha nahay walaalayaal waxaanay dagaalka joojiya waad ogtiin ma kala bixi doontaan mana kala tagi doontaan waqti badanna dagaalkaas uu socday dad badanna wuu ku dhintay dagaalka joojiya waxba ka faa'iidi maysaan waxaan leenahay dagaalka joojiya salaadiinta deegaanka kuumade kulanka ay maanta qabteen waa arrin aad u taabatay colaadda halkaa ka socota waanan jecel lahay inaan wixii nagala gudboon aan ka qaadanno laakiin inta ka horreysa waxaan idiin dardaarmaynaa amaan idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan dad yowga colaadda hurinaya waxba ka faa'iidi maayaan waxba aakhara xun bay ka faa'iidi weli waad ogtiin xilligan jira media jira wax la yidhaaho qof kastoo maanta wax galay ama qalabka warbaahinta wax geliyey oo xumaan geliyey way u taagnaanaysaa iyadoo sidii u taagan bay berri la dhaxalsanaysaa waxba haya ma aha sidii waaga hore inta qofku wax sameeyay iska aamusi aan la ogaan jirin ma aha qof kasta oo maanta meesha waxaad ka gasho way kuu taagnaanaysaa qalabka warbaahintuna wuu gelayaa hawada la gelinayaa waxaan leenahay dadka walaalaha dadka aan ahayn ee dhibaatada hurinaya culayska faraha badan gelinaya iyo codadka aan loo baahnayn joojiya walaalayaal dadka dhaqanka ah waxaan leenahay waxaad u samaysantihiin inaad nabad abuurtaan qofka hadduu dhaqan noqdo sidiisa oo dadka hogaaminta isaga wuxuu u samaysan yahay inuu dadka nabad dhex dhigo kolba halka ay maraysana uu ku dabaalo waxaan leenahay dadka dhaqanka ee eriyada ku nool ee labada dhinac ku nool iyo kuwa kale waxgaradka culimmadu ku jirto iyo dadka magaalada ee rasmiga aqoon-yahanada ganacsadu ku jirto uu istaaga colaadda inay istaagto insha allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa colaadda joojiya sida odayaashii u horreeyey salaadiintuba u sheegeen annagu waxaan diyaar u nahay inaad inkala qayb qaadanno barnaamijka dhexdhexaad baan ka nahay waxaan rabnaa inaan dhexdhexaad ka noqonno nabadda waxaan rabnaa qaab kastoo ku xasilaysa iyo goob kastoo ku degayso inaan suhdi badan gelinoon ka qayb qaadanno waan u tacsiyeynaynaa dadka meeshaa ku baxay waan ka xunnahay siyaabaha qaarkood dadka u shaqaynaya insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa joojiya dagaalka dadka walaalahaana kala tegi maayaanay soo abtiga iyo waad ogtiin labada heer sidii isku yihiin siyaasiyiinta iyo dadka kale iyo dadka ku dhex jirana waxaan leenahay yaan la hurinin dad yowga kale ee ka baxsan yaan la hurinin colaadda yaan la hurinin nin kastoo ilaahayna ka baq dhincaagana u turo qof kasta daqiiqaduu nool yahay ama maalmuu nool yahay ama sannaduu nool yahay meesha uu tegayana wuu garan doonaa insha allah marka qof walba waxaad ku dadaashaa inaad meeshaa nabad ka shaqayso dadka walaalahana isku soo dhoweyso caqliga maqana alasoo caqligu mar buu guuraayo marka ficil iyo balaaya gasho ee shaydaanka adeega wuu guuraa ilaahay caqligiina ha idiin soo celiyo dadka waxgaradka ee meeshaa ku nool iyo salaadiintauna soo dejiya caqliga soo dejiya dadkaa dhex gala waxaan aada uga mahad celinaynaa dad badan oo ka hadlay nabaddaas oo annaga macanno oo sidanadoo kale oo guurti oo waxgarada
waxaan leenahay waad idin ka mahadcelinaynaa halkaad kaga taagantihiin ka sii wada.